dagaalka ka socda gobolka tigriga ee waqooyiga waddanka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ayaa waxa uu galay toddobaadkii saddexaad haba yaraatee cid guul ku kala gaadhayna ma jirto waxa uu marayaa halkii ugu xumayd waxaana u dhexaysa labada dhinacba dirir aad u qadhaadh oo aan waxba laysula harin dhacdooyinka toddobaadka ayaynu ku soo qaadan doonaa daawadayaal dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka raaya ee waddanka Itoobiya gaar ahaan gobolka tigriga ku yaala ayay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka ah iyo xoogaga TPLF waxaana la soo sheegayaa halkaasi inuu ka dhacay xasuuqii abid ugu badnaa intii uu dagaalkaasi socday warbaahinta xoogaga TPLF ama telefishinka afkooda ku hadla ayaa waxa uu soo bandhigay ciidan sita direyska ciidanka waddanka Itoobiya oo ay soo qabqabteen waxaana ay sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ku soo qabteen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Raaya dhanka kale dowladda federaalka ah ayaa ilo xogogaali sida ay sheegayaan laysay maxaabiis ay ka qabatay xoogaga TPLF sidoo kale tigreega ayaa guulo wax ku oola ka sheeganaya dagaalkaasiba guutooyinka jiidda hore ee ciidanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay tigreegu burburiyeen dagaalkan muddada u dhexeeya xoogaga tigreega iyo nabadoonka afrika ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa waxa uu sababay barakac aad u baahsan waxaana la sheegayaa in ay ku sii qulqulayaan barakacyaasha dagaalkaasi ka baxsanaya waddanka deriska la'aa Itoobiya ee suudaan saraakiil u hadlay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay godoon ku jiraan amase ay ku hareereysan yihiin ciidamada Itoobiya xoogaga tigreega amase jabhadda TPLF halka ay xoogaga tigreeguna guulo ka sheeganayaan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya ciidanka waddanka Itoobiya ayaa bartilmaameedkiisu yahay magaalada Maqale oo caasimad u ah gobolka Tigreega halka ay xoogaga TPLF na difaaca ugu jiraan ciidanka dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale meesha ka saaray wadahadal dhex mara dowladda federaalka ah iyo xoogaga TPLF mar uu la kulansanaa irga ay u soo direen midowga afrika waxaana uu yidhi xilli ay isa soo tarayaan cadaadiska caalamku uu ku khasbayo Itoobiya inay xabad joojin samayso ayaa waxaan uga digayaa beesha caalamka in ay farageliso arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya iyo sharci fulinta waxaana uu sheegay kooxda TPLF in aanu wax wada hadala marnaba la gelin hase yeeshee uu dadka wakiila iyaga oo sharcigana ixtiraamaya sida uu isagu sheegay uu wada hadal la geli doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qaatay Nobel Prize-ta waxaana uu ahaa nabadoonkii afrika hase yeeshee waxaad moodaa inuu isku bedelay dagaal oogaha afrika maadaama uu ka dhiga adeegayo xabad joojinta iyo baqyada ay beesha caalamku u soo jeedinayso deegaanka tigreega ayaa waxay warar ku sheegayaan in xasuuq aad u ba'an ay ka geysteen ciidamada waddanka Itoobiya deegaanada oromada ayaa iyagana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq colaadeed oo ay ku urursanayaan ciidamo waddanka Itoobiya ayaa wuxuu muuqdaa mid colaad sokeeye lugaha la sii gelaya